shirkan oo ah todobaadle oo looga hadlay amniga degmada Gurcool ayaa lagu qabtay maanta xarunta maamulka degmada Gurcool. Shirka ayaa waxa ka soo qayb galay taliska booliska degmada Gurcool Nabad Sugida, saraakiisha ciidanka sida gaarka u tababaran ee Haramcad, ciidanka qaybta 12aad gaar ahaan guutada 15aad taliska Gorgor iyo kuwa daraawiishta Galmudug. Shirkan ayaa inta uu socday waxa diirada lagu saaray sidii loo xaqiijin lahaa amniga degmada loogana hortagi lahaa cid walba oo lid ku ah amniga degmada. Markuu shirku soo gabagaboobay, waxa warbaahinta la hadlay taliyaha booliska degmada Gurcool Cismaan Cali Huday, isagoona sheegay inay isgarab istaagsan yihiin taliyaasha ciidamada qaybaha hooda kala duwan, waxa uuna si gaar ah ugu nuuxnuuxsaday inay saraakiishu isla qaateen in laga hortago wax walba oo xasiloonida deegaanka dhib ku ah. Waxaa jira la yiraahdo sufa la baxay oo degan deegaan la yiraahdo Buhul. Sida runtii waxaan rabaa nimankaas inaan halkan fariin aan uga gudbino. Xaqiiqdii waxa waaye dowladda iyo ayaga halkan dagaal culus ku dhex maray. Dhibaata ka dhacday shacabkii deegaanka joogan dhibaata kartay. Waxaynaan aqbalaynaa jira saddex maalintan waxba ka dhexayn maayaan in ay dad duulaanku ah dowladdii ahaayeen awalba ay sidii ay duulaanku u ahaayeen deegaanka kusoo weeraraan waa la iska difaacaa, waana la iska difaaci jiray. In mas-uuliyad amar ah ama rabitaan maaragtay mas-uuliyadda ah oo amar mas-uuliyadeed ah ay ku imaadaan deegaanka oo la ogyahay iyo inay naga joogaan oo meeshooda joogaan. Taliyaha cusub ee guutada 15aad qaybta 12aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya General Bashir Ciise oo isna gabagabadii kulanka ka hadlay ayaa sheegay in meel walba ay nabaddu gasho ay galayaan waajibkooduna kaliya uusan ahayn dagaal. Waqtigeeda dagaalka weyn ku dhex maray aad iyo aad bay muhiim u tahay colaadaasi inay istaagto. Aad iyo aad bayna arrintaasi inoo faraysaa si Ilaahay og yahay inaan u galno oo aanu gelinno ifortigayaga dhan inaan gelinno oo aan taariikhda ku galno inaan amnigaas galnay. Waa run nimanka walaalahayno Bool jooga iyo halkan dagaal baa ka dhacay. Annagu siyaasadda kama wakiil kama ahayn, laakiin meel alla meeshay nabaddu nala gasho waa galaynaa. Meel alla meeshay nabaddu u leexdo waxbaan ka wadaynaa. Dagaal qabow iyo dagaal cad minna annagu ma aha waajibka iyagu. Dagaalka iyagu waxa weeye wanaagga inaanu ka shaqeyno oo aanu halkaas ka galno. Talisida inaga sarreeyana kolley waxaan ugu gudbinaynaa waxa la wixii wanaag oo aan ku dhaqaaqayno. Sharaf bay noo tahay maanta inaan kulanay, inaan isbaranay dadka deegaankuna inay ogaadaan inaanu nahay dhammaan qaybihii ciidamada oo kala gidisan oo hawshoodii midaystay. Anigu waxaan soo jeedinayaa oo kale. Cabdinuur Faarax Xasan, Raadiyaha TV-ga Shabeelle, Gurcool. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5-kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.